assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga soo dhawaada aad baa inay salaamayaa. Maanta waa banaanka ka shidan tahay. Soo dhawaada waa walaashii nadiif qaran oo inileh soo dhawow. Haday tahay markii ugu horreysay youtube-kayga subscribe-ta, like-ta, share-ka hala baqaylin. Haddaa horey ila joogtana waxaan ku leeyahay welcome. Wax yar baan rabaa, wax badan ma rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa wax yar oo ku saabsan madaxdii Timi ee gobollada mas-uulka ka ahayd ee Timi Xamar iyo wixii ay la kulmeen. Kolley waa ka dheregsan tihiin, war la qaba xiise ma leh. Waxyaabo oo aan la ogolayn in la gudbiyana way jiraan, wax badan oo aad maqasheenna way jiraan. Horta aad baan u soo dhaweynayaa qof kasta oo tanaasul la yimaada, qof kasta oo maarata ummadda u naxa, qof kasta oo wanaag ka shaqeeya, aad baan u soo dhaweynayaa middaas. Midda labaad waxaan kaloo soo dhaweynayaa iyadana sida wanaagsan ee dadka qaarkiis la sheegayo haddayba runtahay ay u tanaasuleen. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dadka ka soo jeeda gobollada jubbooyinka oo berri shirka ugu weynaa kule Muqdisho, oo aan qof ka maqan iyo qabiil ka maqan iyo qof ka maqan aanu jirin. Iyagana aad baan u soo dhaweynayaa inay go'aankooda qaataan, waxay qabaan soo bandhigaan, adduunka tusaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan cambaareynayaa ninka la dhaho muxuu ahaa Axmed Islaan. Wuxuu dhahay ilaa ciidanka la soo celiyo hadal ma furaayo. Oo ciidanka waxaan la yaabanahay inuu ciidanku intay joogaan, ciidanku intay ka imaadeen, ciidanku ma dal bay qabsadeen oo laga saaraya? Ma qolooyinkii noo imaaday Amison ba? Amison miya? Almiino haddii cid la saarayo dhahayo ma hadlaayo, muu dhaho ciidanka Kenyan dalka laga saarin? Ma la hadli karo, muxuu dhihi waayo? Laakiin ciidan qabsaday ma aha, ciidan noo yimi ma aha, waa ciidankii Soomaaliya. Kuwii noo yimi oon u afduubanahay oo macdantayadii dadkayaga dilaayo guranayaba baa maaragtay ha la saaro aanu dhahayn. Markaasuu ku leeyahay ciidan Soomaaliyeed dalka ha laga celiyo oo ha la eriyo oo maaragtay waddanka ha laga saaro. Taasna waxaan u arkaa wax uu isku ceebeeyey. Waan la talinayaa, waxaan leeyahay war ha isceebeyni oo adigu ha isjaraf dilin oo adigu maaragta karaamada ha iska qaadin ee adigu maaragta tanaasul la imow oo adigu naftaada badbaadso. Adeer wixii lagu dhahay waa ka warhaynaa. Xaalkaagu meeshuu maraayo waa ognahay. Hadda waxaad ku sugan tahay waa la ogyahay. Marka maxay ahayd toy waxaan dhihi lahaa anigu in maaragtay uu dhegaysto dadkiisa, inuu dhegaysto oo wax maqlo baan jeclaan lahaa. Aad baan u soo dhaweynayaa sida la sheegayo ninkii ahaa Dani oo tanaasul la yimi, sababta madaxdu waxa weeye inay tanaasusho oo wax maqasho oo bal waxuun xala keento waa okay, waa sida la sheegayo hadday tahay. Laakiin waxyaabo badan baa iska jira. Aad iyo aad baan ula yaabanaa Axmed Islaanna, waxaan leeyahay war gacantaada ha isku xirin oo adigu ha isceebeynin oo adigu ha isbahdilin. Qofka bini'aadanka ah inuu isbahdilo ama isceebeeyo ma aha. Marka insha allaahu barnaamijko dhammaystiran iyo maaragtay warbixinno badan berri marka shirkaas u dhaco, shirka weyn ee maaragtay isugu imaan. Sababta kan kale intii aan nii sheegi lahaa ama aad ka warhayseen waad maqasheen. Kolley meesha sheekadu marayso, odagii Axmed Islaan wuxuu yiri anigu ciidanka la soo celiyo moogiyo ma hadlaayo, meel buu ku xiran yahay. Laakiin ninkii Dani ahaa magaalada wuu galay, dadkii wuu la shiraayaa, wax badan boo wanaagaa laga soo sheegayaa. Waana soo dhaweynaynaa, waana intaa midda aan ka rabna annagu. Waxa xoolo aan ku leenahay oo uu noo gudaayo ma jiro, lacagu na siinaya naga goostay ma jirto. Laakiin waxa keliya aan ka rabna waxay ahayd inuu maaragtay wax dhegaysto, bal dadka dhex galo, bal wax maqlo. Marka sidaa darteed aad baan u soo dhaweynayaa wanaagga uu wado. Axmedna waxaan leeyahay war hayse ceebeyni. Berri shirki ugu weynaa, shirki ugu weynaa oo dadka ka soo jeeda jubbooyinka ay ku shirayaan baa ka dhacaya meeshaas insha allah, oo ka dhacaya Muqdisho. Waan soo dhaweynayaa wixii ka soo baxa iyo dad aan soo qaban doono, iyaguna warbixin rasmi ah naga siin doona baa ii ballansan insha allah. Markaasaynu ka wada hadli doonaa, markaasaynu wixii fikrada isdhaafsan doonaa. Hadda ka dambe waxaad igala xiriiri doontaa ufarmeeshinada dee wacyigelin tahay, iyo hadday dalkoo laga hadlayo tahayba youtube-kaad ka helaysaa. Youtube-ka kala soco, lambar baa ku qoran, halkaasaad soo wici. Qofka su-aashaa rabtaad weydiini, adigu fikraddaa rabtaad ka dhiibani, laakiin meelaha kale waa ku soo sheergarayn doonaa. Marka intaasaan rabay inaan ka dabageeyo. Dee odayadii way kala cararayaan. Odayadii waxaad u malaysaa inay xoogaa kale maskax badnaadeen, inay kala tanaasul fiicnaadeen, inay maaragtay dantooda kale yaqaanaan baad moodaa. Midaasuna dee waa midda keentay Axmed Madoobe inuu maaragtay uu weli meel ku dhegan yahay, isagoo la ogyahay xaalkiisa. Isagoo la ogyahay xaalkiisa inuu meel ku dhegan yahay. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa anaga qof kasta oo wax qaata ama wax maqla ama ummadda u tanaasula, waa soo dhaweynaynaa qof kasta oo isla weyn oo weli isu arka maaragtay inuu isagu maaragtay
وكلجي سهل لي كرنا ده واحد بارين إن أنا ودلك أنا قاعد إسكله مركا أدي أتبع إني سلام يا برنامج كشير قرية سبسكرايب كسارة إن ولا شيء ندي فقرن إسلا سعد ونعكسن يبري يشركة وين شر وين بعد عاية شركة وين بينو بري فلنقين دونا إن شاء الله نول بنا وأنا سوق رايح حلي كان سوق جلايو يوقف والباء وكقيم قاعدن كنا ضدنا مرتبة كويهين مركوا إنه بري إن شاء الله يشركوا وحو قدميه عين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.